Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan wacan daawadeyaal ku soo dhawaada warka maalinnimada Somali News TV warka waxa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qaybka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa guddi u saaray shaqadii dhexmartay ciidamada ka wada tirsan alaamaha amaanka ee dowladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa shir degdeg ah isugu yeeray lamaha amaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya taasoo lagu arrinsanayay shaqadii sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee dhexmartay ciidamada ka wada tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Soomaaliya iyo taliye ku xigeenka militariga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa guddi xaqiiqo raadin ah oo baaritaan ku sameeya shaqada dhexmartay labada ciidan waxa uu gudoomiyaha guddigaasi ugu dhigay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed general cabdixakiin keen daahir saciid saciid waxaana gudigaasi qayb ka ah gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid abdi maxamed ciidamada xasilinta magaalada muqdisho hoolahay wadeen waxaan leenahay halaba laaban meeshood ha ka sii wadaan shacabkanu waxaan leenahay yaala niijabin dhacdadan waa dhacday anaga raalli kama ahayn shacabka raalli kama ah laakiin waxaan leenahay qadar allah maa shaa facal hore aan ugu socono hawshan ha lablabo dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin sharcigan la horkeena wuxuu sharciga qabaan aan la waafajina marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada muqdisho si cad howlahooda ha u labalaabaan waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed aan u sheegno in aan soo marnay dhammaan goobihii shilalka isdabajooga ay ka dhaceen si aan u muujino howlihii ammaanka ee socday inay caadi yihiin si aan u muujino in waxa dhacay nasiib darro ahaadaano ama masiibo qaran baa lagu tilmaamo laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaaddo ay ka mid tahay dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa wax alla wixii soo baxo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii ilaah yidhaahdo howlihii socday ma saamayn doonta dhacdanaan ilaahay idinkiis waana sii xoogaysan doonaa insha allah deegaano fara badan oo muqdisho aan ahayn ama muqdisho hadda kahor aan laga tegina waa ku sii fidi doonaa insha allah haddii ilaah yidhaahdo waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada soomaaliyeed oo nuucyada ka kooban yihiinba inay iyagu walaalo yihiin hal cadow ay leeyihiin hal ujeeday u adeegaan haddaa sababta aan wada socono wasiirkii amniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyihii booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaasatan saacaddan ay tahay saqdhaxa ay dhaaftay oo aan u taaganahay meelihii shilalku ka dhacay waxay tahay inaan kalsooni siino shacabka inaan muujino wadajirka dowladda ciidamada howlgal hadday galaan mararka qaarkood waxaa soo bixi kara cillado yarer cilladahaasna waxaa lagu saaraa in tilmaamo cad laga baxsho waxna laga qabto arrinta dhacday maantay waa siday u sheegeen saaxiibaday waxaa u xirxiran dad fara badan baaristiina waxaa mas-uulka ciidanka booliiska waxayna u soo gudbin doonaan sida ugu dhaqso badan iyada oo la horgeyn doono sharciga cid walba oo ku xadgudubtay sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamadii howlgalka ka waday caasimadda iyo agagaarkeeda oo runtii qabtay shaqo aad u fiican lagu ammaani karo shacabka soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin badbaadisayna naf fara badan oo ummadda soomaaliyeed ay ku weyn lahaayeen howlgallada cadow ay ka wadeen caasimadda iyo dalka intiisa kaleba inta dhimateen ilaah unaxsan leenahay inta dhaawacanteen ilaah loo bogsiyo tan labaad
هول قلبك نبت سجدة أمنية الوذي بريان واحد استأكل مقر ليش هو شخص واسعون إيشا سداسا جودجا وقعان كجاري إن شيء وبنجيل اللو وذفليه قفك أو دنتي مرحومك ميتك حرمة كرامة أي مدين سكة سبها هذا هذانا جارهان مرك أيهين عيد ماذا قلب كسيدة أو ما أنت ليجوا ذنوه رأيجوا جاجك كجرا oo dhibaato noo hura oo qorax la noo taagan markuu maanta amarka dhaca oo lala xisaab laga xisaabtami doono cidii amarka ka dambeysay oo qofka ku geeriyooday in la karaameeyo oo la xurmeeyo sida darteed qof kasta oo Soomaaliya waxan ka codsanayaa marxuumka hal la karaameeyo oo masuulada meelaha la galiyo hal laga saaro ciidamada xasilinta caasimada Hambalye aan u diraya waana uga mahadcelinayaa sida sharafta leh iyo aan xirfada leh iyo dishibliinka leh oo ay hawsha u wadeen waa ku garab taaganahay kulankaasi kadib ayaa mas'uuliyiinta waxay booqdeen goobaha shaqada ku dhaxmartay ciidamada ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana laga dhursugayaa go'aanka dhawaan ay soo saare doonaan waxa la filayaa in saxaafadda ay la wadaagi doonaan